howlgalka midooda afrika ee soomaaliya ee amisom ayaa bilaabay guddoosiinta 460 sargaal oo booliis ah oo ka soo dalka nigeria oo dhammaystay shaqo hal sano ah oo ay ka hayeen soomaaliya ciidankaas ayaa joogay muqdisho iyo magaalada beledweyne oo ka tirsan hirshabeelle saraakiishaas oo shaqadooda u dhammaatay waxay howshooda ahayd ilaalinta adeegyada ganacsiga ciidanka booliiska iyo tababarada ciidamada booliiska ilaalinta madaxda iyo goobaha ay ka dhacayaan munaasabadaha ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee guddiga midooda afrika u qaabilsan soomaaliya simon molongo ayaa sheegay in askartaasi magac u soo hoyeen midooda afrika iyo dalkii ay ka socdeen ee nigeria molongo ayaa waxaa kale uu sheegay in ciidanka ka socday booliiska nigeria ay yihiin kuwa aan la iloobi doon hawshii ay ka qabteen dhinaca ammaanka iyo korqaadista aqoonta iyo wacyigelinta booliiska soomaaliyeeda augustino magna kelly oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay askarta booliiska nigeria ee la guddoonsiiyey bilad sharafka gacantii ay ka geysteen horumarinta aqoonta iyo xirfadaha ciidanka booliiska soomaaliyeed ayna gaarsiiyeen heer uu booliiska soomaaliyeed haatan isaga filan yahay mas-uuliyadda ammaanka dalka soomaaliya